hoggaankiga amal ayaa munaasabad soo dhaweyn ah u sameeyey arday ku birtay jaamacadda culimta caafimaadka ee magaalada Boosaaso. waxaa warbixin amurtaasi ku saabsan noo sii ambaqaadaya wariyahayaga cabdiqani axmed cabdiqani boos. in ka badan 600 oo arday oo isugu jira gabdho iyo wiilal, kuwaas oo ka mid noqonaya ardayda cusub ee sanadkan jaamacadda culimta caafimaadka, ayaa loo sameeyey munaasabad lagu soo dhaweynayay. waxaana ka qayb galay maamulka jaamacadda, mas-uuliyiin ka socday shirkadaha ganacsiga ee Boosaaso, waalidiin iyo marti sharaf kale oo munaasabadda lagu casuumay. xafladda lagu soo dhaweynayay ardaydan cusub waxaa fududeysay shirkadda Amal Bangi, waxaana sidoo kale qayb ka ahayd shirkadaha Somtel, Golis iyo Salaam Bangi. gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda culimta caafimaadka ee Boosaaso oo munaasabadda ka hadlay ayaa ugu horreyn ardayda soo dhaweeyey, waxaana uu u ballan qaaday inay helayaan waxbarasho tayo leh. waxaan idin leeyahay soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaadba, jaamacadda culimta caafimaadku waxay idin ballan qaadaysaa wixii maaragtay waxbarasho oo caafimaadka si fiican inay u maarayso, iyadoo la kaashanaysa qaybaheeda kala duwan ee dhakhaatiirta iyo aqoonyahanka jaamacadaha oo dhan, iyo annagoo dibaddana xataa waxbarasho ardaydu inay tagi karto mar dhow. iyo la soo heshiiyey International Islamic University of Malaysia, qofkii rabo markastaba jaamacaddan hadduu yimaado diyaar buu yahay in la diri karo. waa idin hambalyeynayaa. si qaas waxaan rabaa inaan ugu hambalyeeyo ardada cusub ee loo qaatay kulliyadda farmasiga. ardadan waxaan rabaa inaan u sheego inay helayaan fursad aysan heli jirin ardada ka horreysay. ardadan waxay la bilaabi doonaan manhaj cusub oo integrated ah. manhajkan wuxuu isugu jiraa maadooyin looga talagalay dhakhaatiirta. muuse siciid xasan oo ah madaxa suuqeynta ee shirkadda Amal Bangi oo barnaamijkan fududeynaysay ayaa la dardaarmay ardayda kuna soo dhaweeyey heerka jaamacadda. waa wax lagu farxo tirada la sheegay, 600 iyo 50 arday ayaa maanta jaamacaddu cusub oo semisarkan bilow ah. runtii jaamacadaha kalena intaa in la eg baa joogta iyo in ku dhow. taad macnaheedu waxa weeye in waddanku runtii uu leeyahay mustaqbal fiican oo aad iyo aad u iftiimaya. ardayda waxaan leeyahay soo dhawaada ilaahayd ku goleeyay mustaqbalkiina, laakiin aan noqotaan dhammaantiin kuwa soo jeeda, kuwa u fog. talabaad waxaa la idin tababarayaa maaha wax sahlan, waa caafimaad. bini aadanka oo ilaahay karaameeyey adduunka waxa jooga uu karaameeyey baa la rabaa inaad caafimaadkiisa ka warqabtaan, inaad daaweysaan, inaad xubnihiisa kala duwan aad ka warhaysaan. qaar ka mid a mas-uuliyiintii ka socday shirkadaha ayaa dhankooda si wadajira ardaydan u soo dhaweeyey, waxaana ay tilmaameen inay muhiim tahay in waxbarashada dadaalkeeda ay laba jibaaraan. run ahaantii aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa jaamacaddan juhdigii iyo ifortigii weynaa iyo dadaalkii ay u gashay sidii loo heli lahaa arday ama tayo caafimaad leh oo ka qayb qaadata horumarinta bulshada ee dhinaca caafimaadka. waxaan leeyahay wax doorateen meesha ku habboonayd, meel lagu barto cilmiga caafimaadka meesha ugu habboonayd. runtii waxa doorateen wada sibteen goob la oran karo meeshaasi waa meel waxbarashada doorkay lahayd kasoo baxday. ardaydan ayaa qayb ka noqon doonta jaamacadda culimta caafimaadka ee Boosaaso sanadkan, waxaana ay baran doonaan qaybaha kala duwan ee kulliyadaha culimta caafimaadka. cabdiqani boos, SBC, Boosaaso.